xisbiga midnimada iyo horumarinta Soomaaliland ee kulmiye waxa uu magaalada madaxda gobolka Tawleed Burco ku soo bandhigay taageerada luxdan uu ka haysto Burco. Khayriyadda Burco waxay marti gelisay kumanaan taageerayaal la dhacsan siyaasadda horumarineed ee kulmiye, kuwaas oo si weyn u muujiyay rabitaankooda kulmiye mar kale. Ugu horreyntii waxaa dadweynaha ku sugnaa fagaaraha khayriyadda Burco la hadlay xubno wasiirre iyo wasiirro ku xigeen oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana tilmaameen Maxamed Axmed Siiraani xisbiga markii uu ku wareejiyey kulmiye xisbiga markuu wareejiyey Mujaahid Maxamed Biixin inuu wareejiyey oo keliya dokumentkii iyo waraaqii xisbiga wuxuu ku wareejiyey dhammaan taageerayaashiisi iyo codkii uu ahaa oo ay Burco iyo gobolka Tawleed kow ka tahay. Xisbigaasi qarannimadii iyo astaamihii ay lahayd buu ka baxay markuu halkaa gaadhay. Asxaabta qaranka waxaa loo sameeyey inaynu hore u marro dhammaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaa la asqoray, ilaa la u yaacdo, ilaa hawdila xeebaha waxay ummaddii jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo ururayaan ay ku shubayaan. Waxa weeye waa xisbiga kulmiye, waxa lagu arkayna waxa weeye waa reega ku jira, waa maxaasaasi uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Mas-uuliyiinta kulmiye heer qaran iyo heer gobol oo dadweynaha kala hadlay fagaaraha khayriyadda Burco waxay si weyn u tilmaameen waxqabadkii la mahadiyey xisbiga kulmiye intii uu talada dalka Soomaaliland hayay. Xisbiga kulmiye waa xisbi wax badan dalka ka qabtay, u horseeday horumar, u horseeday nabad. Xisbiyada kale, xisbiga Wadani wuxuu idin sheegan karaa maanta waxbuu sheeganayaa kulmiye, wuxuu idin sheeganayaa wixii uu qabtay, wuxuu dalka ka dhisay, nabadduu ka hirgeliyey dalka, dhammaystirkii dalka. Xisbiga kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii talada badnaa ee qarankeenna uu ka xaqiijiyey muddadii hore uu feeramkii hore talada dalka hayay. Xisbiga kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay oo ah mid qarankeenna barhaara iyo isbeddel iyo horumar. Soomaaliland waa wada walaal, Soomaaliland cadow isuma aha. Soomaaliland waa hal mabda bay leedahay, laakiin waxaa lagu tartamayaa kani uu dhibaatadu ka jirtay markii dadkan la dhibaateenayay. Muuse Biixi wuxuu joogay dalka Maraykanka. Dalka Maraykanku waa dhulka aad doonaysaan idinku inaad u tahriibtaan ee aad jeceshiin inaad tagtaan, ayuu isagu ka soo tahriibay. Warbareega waxaanoo ummada makulmiyaa waxaan leenahay meeshan Burco la yidhaahdo war Burco cidna ku tartami mayno. Waxaa inoo ballan ah 13 November iyo codkeena inaynu ku hubsanno xisbiga kulmiye musharaxyada ka sanaxan ee mudane Muuse Biixi iyo mudane Cabdiraxmaan Sayrici. Horta marka ugu horreysa reer kulmiyow, xisbiyada qaranka waa walaalaheen. Waxaan idin faraynaa haddii laydin maagana inaydan hadlin, laakiin maxaanu ku kala duwannahay xisbiga Wadani? Waxaanu ku kala duwannahay annaka xisbiga kulmiye kuma jirto cid u beer dagaalaynaysa Muqdisho. Yaasir Cabdulaahi, Kahin Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Burco.